السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وخيار تشرفت بضن فرحد عفيمات غب ينول الوناك سنباني دين رجعين اياه هوين ايدان وحيتيرين ننكا ايغان ونكال مغان هاي ونكال فوقنا هاي وميل غرباء يوچوغا تلافنكا ايان نكوض شاكيسانا ونكوض هادلنا تلافنكاس وحيقا عطسادا مرارك قار ina nu fuliyo waxa uu doonayo waxa uu doonayo isaga ayuunba marka ka faayida oo dhinaciisa ayuunba ku nafisa laakiin aniga wax iga soo gaara ma jiro wax dareenana kuma qaato waxna iga ma bedelo waxna iga ma daro laakiin isaga waxaan arkaa inuu marka ku gudanayo dareenkiisa ama uu taleefanka uu marka uu ku dhameysanayo arimihiisa anigu anigoo isaga daacaya anigoo isaga ixtiraamaya ayuun baan arintaa u sameeyaabay tiri laakiin aniga dhinacayga waxba igama soo gaaraan markaas waxaan aad uga cabsi qabaa ninkii arintaas ayuu baryahan dambe la qabatimay waxaanan moodaaba inaanu dhinacaygaba u soo jeedin oo aanu iba imanaynin ama hawshiisaba dhinaca taleefanka uu ku dhammaysanayo waxaanan ka warwarsanahay oo ka cabsi qabaa in marka uu iman waayo umana diidi karo waxaan isleeyahay haddaad u diido bilaa isku dhacdaana isku xumaataan arintaas ayaan tala idinka baahanahay bay tiri aaday u mahadsantahay haweeneeda xaaslaha ahi taladeeda haddaan si toos ah ugu nimaadno ninkaas haddii uu qaabka u laazimo ama xilli kasta arintaa uu la qabatimo waxay iman kara dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin qofka tarankiisii inuu cidla ku daato iyo ninkii inuu siigadii barto iyo ninkii inuu markaa imaatinkaagii wixiise badan u qaadi waayo markaas arrintaasi arrin aada u wanaagsan maaha haddii ay sababayso inay lamaanihii ay kala fogaadaan inaanay isku iman inuu ninkii markaa taleefanka uu ku muraadsado waa arrin markaa dhaawac weyn keenaysa qoyskii iyo tarankii iyo xaqii aad ku lahayd eeninimaba arrintaasi haddii dhibaatooyinkaasi ay ka dhalanayaan isla markaana qoyskii farxaddiisii iyo rabitaankiisii iyo xiisihiisii iyo raaxadiisii ba ay cibiiri galayso waxaa muhiima inaad u caddayso inuu yimaado isla markaana ina ku tiraahdo aniga waxani waxay anfacaya maaha adigunba hawshan gudanaya adunbaa raaxaysanaya anigu meesha waa ku dayacanahay waa inaad ii timaadaa xaqayga ii keentaa nolosheennii isla markaas iyo farxaddeennii ba aynu dhisannaa haddii markaaad ubad iyo awlaad aad doonaysaan inaad markaana tabcataanna ay meesha yimaadaan haddii kalena rabitaankii qoyska iyo xaqii la ysku lahaa ee lamaanuhu isku lahaayeen inaad kala bogataan intaas ayaynu ku soo ururaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.